waxa maanta soo gaaray gagada diyaaradaha ee Arlanda Airport ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden wafdi uu hoggaaminayo ambassadorka jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka isutaagga Imaaraadka Carabta mudane ambassador Baashe cawil haaji markaas ay ku weelinayaan socdaalkiisa la taliya madaxweynaha arrimaha saxaafadda mudane Khadir Xasan Cali Gaas iyo agaasimaha TV-ga qaranka ee qaarada Yurub mudane Cabdiraxmaan Aadan wafdiga uu hoggaaminayo safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka isutaagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa si dhiirran ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Arlanda Airport safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Sweden ambassador Sakiri Xasan Waayse gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee dalka Sweden iyo waliba laamihiisa kala duwan sidoo kale waxa soo dhaweynta loo sameeyay ambassadorka iyo wafdigiisa ka qayb qaatay oo ka dhex muuqday gudoomiyasha dalada jaliyada Soomaaliland iyo waliba mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid ah shacabka Soomaaliland ee ku dhaqan dalka Sweden waxaan halkaas kalmad soo dhaweynay ka yiri ambassadorka Soomaaliland u fadhiya dalka Sweden aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta nagu soo booqataan oo noogu timaadaan booqasho rasmi ah dalkan Sweden wafdi uu hoggaaminayo ambassador Baashe marka dhammaantiin waxa la soo dhawaada insha Allah muddada aad dalka ku joogtaana waxaan iswaydaarsadnaa wixii xog ah runaantii waxa weyn kalmad aan lahayn ku soo dhawaada dalka waxay isaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee dalka Finland sharaf weyn bay noo tahay inaan goobtan tan Arlanda Airport ku soo dhaweyno waftigan ballaaran ee uu hoggaaminayo ambassadorka jamhuuriyadda Soomaaliland u fadhiya dalka isutaagga Imaaraadka Carabta mudane Baashe cawil haaji cumar waxaanu leenahay Baashe iyo waftigiisaba gacmo furan ku soo dhawaada hadal iyo howliba waa inoo dambaysaa kelmadaheennu kulli soo dhaweyn bay noqon doonaa welcome baan leenahay ku soo dhawaada wadamada waqooyiga yurub bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin wa bihi nasta'iin waxa farxad noo ah maanta sharaf noo ah haddaanu nahay Scandinavian waanu dhannahay madaxdii wafdiga uu hoggaaminayay ambassador Baashe cawil ambassadorka Soomaaliland fadhiya United Arab Emirates aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa waa loo dhan yahay jaaliyadihii dalka dalalka Scandinavianka xisbiyadii dhammaan waa loo dhan yahay kulley wararka xagga dambe kula qaadan doonaa aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa Baashe iyo wafdiga hoggaaminayo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaa farxad iyo sharaf iyo karaamo noo ah inuu maanta lagu soo booqday dalka Sweden magaalada Stockholm safiirka jamhuuriyadda Soomaaliland u fadhiya dalka isutaagga Imaaraadka Carabta safiir Baashe cawil iyo wafdiga la socda ee uu ka mid yahay la tiriyay madaxweynaha arrimaha saxaafadda Khadir Cali Gaas iyo agaasimaha TV-ga qaranka ee qaarada Yurub aad iyo aad bay farxad noo tahay imika waa soo dhaweynuun wixii dambe waynu isu imanaynaa dawaynu sheekaysanaa ku soo dhawaada Sweden ambassador Baashe cawil haaji cumar oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliland ayaa isaguna ka dareen celiyay soo dhaweynta loo sameeyey bismillaahi raxmaani raxiim marka hore waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha TV-ga halkan iyaguna nala jooga waxaan marka hore mahad gaara siinayaa madaxda halkan nagu soo dhaweysay iyo wafdiga ballaaran ee isugu jira rag iyo dumar sida wacan ee diiran noo soo dhaweeyey aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa safiirka madaxda xisbiga madaxda jaaliyadda dhalinyarada rag iyo haween intiina noo timi insha allahu tacaala si aa u sheegtayna muddo laba cishaan joogi doona halkan kolley waqhti dambe oon iswaraysano oo aynu xog kala qaadano inu heli doonaa imika uun waxaan doonaynaa inaan u mahad celino dadkii sida u diiran noo soo dhaweeyey aad iyo aad baad mahadsantiin baan leena soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey ambassadorka Soomaaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta ayaa ka dambeeyey kadib markii martiqaad rasmi ah uu ka helay jaaliyadaha Soomaaliland ee ku dhaqan wadamada waqooyiga qaarada Yurub waxaa noqonaya ambassador Baashe cawil safiirada farakotiriska intii uu xilka hayay ama uu joogay dalka isutaagga Imaaraadka Carabta runtii wax badan ka qabtay dalkaasi kaasoo soo hooyo guulo wax ku ool ah oo ay ka mid ahaayeen mashaariic waxtar u leh guud ahaanba qaranka Soomaaliland kaasoo lagu majeertan doono inta uu joogo xafiiskaasi waxaana kor u sii kacay intii uu ambassador Baashe cawil haaji cumar uu joogay dalka Imaaraadka Carabta xiriirka ay wadaleeyay Soomaaliland iyo dalka isutaagga Imaaraadka Carabta waxaana muddadii uu joogay uu si rasmi ah u hirgeliyay siyaasadda xeesha dheer ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo taasoo mashaariic tiro badan oo horle uu ka unkay dalkaasi kulamada maalmaha soo socda ayaa ambassadorku waxa uu kulamo khaas ah la qaadan doonaa jaaliyadaha Soomaaliland ee ku dhaqan wadamada waqooyiga qaarada Yurub iyo waliba mas'uuliyiin ka mid ah dalka Sweden Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar telefishanka qaranka Soomaaliland garoonka diyaaradaha ee Arlanda Airport ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden